السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الكسور وادا برامج كسهن. برامج كسهن هو برامج أنا قلت لك لين تبلين أنا وحكي جو أجانو حالا ده هدف تاعنا سلنا هاي ويلس ودرسان تتخصص مالية دو كنور دافعها عالم كا. برامج كنا نقول رأينا وحنا سوق تدر قصة من دونا سامين إنتلك أي كجاء لتي تتخصص مالية ويجو قيب كا مسلم كأجبر فرعون كنور ودمادا يورب دق دق أيضا سلام عيب كا كتيرة ودمادا رجل بيت كا. برامج كنا يجيبهم بوح وقصة بسلام دونا دتك الصومالية ده يكون نور وده كان السودان برامج كنا تبدو واحد لسه عصية أنا جاي إبراهيم محمود جامع يولي بها وري إكران حسن وردي أرجع حسوا إيه باريس يا كوبنهاغن إيه دلك فرنسيس كي الدنمارك إنك استوايها ينكو سامين تودله هذا ولي عالم كوحة وحسوسين يهي راد كيهي ريبتاي ويرارادي دالكا بريكن كاكردعاي يسيدا اسبدل مهاداة وغو نقضي اما وغو ريب شعوب تعالم كاكردقن لغا سواب اللابو حيليقاسي إلا إمنكا سيالك لدوان أيدتك مسلمين تاهي لعدو إنكاسي وغو أبورين دارين تحدر له كعدون كي لوغو مقادر قوكي عربتا waxaa ka dhax abuurmay koox islaamiyeen ah oo awood ku yeeshay dalalkii ay kacdoonadaasi saameynta ku yeesheen sida qayb ka mid ah Iraq, Suuriya, Liibiya iyo dalal kale. Sidoo kale dunida galbeedka qaar kood waxa ayana ka soo ibaxay xisbiyo iyo nacayb ka dhan ah dadyowga muslimka ah. warbixin ay soo saartay hay'adda lagu magacaabo Muslims in the European Union Discrimination and Islamophobia ee la soo saaray sanadku markuu ahaa 2007 ayaa lagu sheegay in dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan qaarada Yurub intooda badan ay yihiin kuwa lagu la kaco falalka ay ka mid yihiin dabaka, dhalaacayn, midab takoor lagu dhaqmo goobaha shaqada, iskuulada iyo wixii la mid ah sidoo kale goobaha ay ku cibaadeystaan dadyowga kala duwan ayaa falal lagu waxyeelaynayo lagu sameeyay dacdooyinkii Paris waxa ay abuureen la sii bartilmaameysado goobaha kale ee lagu cibaadeysto sida masaajidada iyo meelaha kale. kamid ee magaalooyinka ugu qadiimisan waddanka Sweden waxa ku nool muslimiin aad u tiro badan oo ka soo kala jeeda waddamada muslimka. Soomaalidu waxa ay kamid yihiin muslimiinta ugu dhaqdhaqa qaran Islaamka Yurub. masaajidka Soomaalidu gacanta ku haysay ku yaalay magaalada Iskalastuna waxa qabsaday dab xoogan oo durbadiiba saameeyay masaajidkii oo dhan. Dabkan ayaa waxa la arkay waqti ka mid ah waqtiyada shanta salaadaha ee muslimka ay tukadaan iyadoo lagu jiro salaadii casar. annagoo salaad ku jirna ragcada u dambeysa taxiyaad ku fadhina
يعني قايل يرمى قن لا ولا لا مسايد هو جبنايا لو دقيقة كده من مسايد كي أقول لا أسقاب صديب مركب حاد يقول يا بدني هذا الخيار إيو درب سيد معركة عن أدرين للدبكة أرين آدي آد معركة آد ويا بدني هاي خاصة هذه دبات دعوة عام أنت نقل لها إنك قول دبات بدن وأي أنا يسد حرورة أنا لك ودجس نباشا تنكلي قفك كتلق لي حل قاس مسايد كو مسعنا وسعودي لحدن كيري تضبات إنك قفود نوب بابي وأي الصبح عد لواي لحدي وربع لا ما نتا الصبح عد مسايد كأنافري عد جوكتين مالهن هذه مرك قفك وسعودة إنه مساجد قبل حل قاس وقبلها لكن وقفك تلق لي لحدن كقفود ee todobaadkan qofood oo caruur yar ee ila waayay intaba ku jiraan inuu baabiyo waxaan ahaa labadii qof ee ugu dambeeyay masajidka soo gala in masajidka aan iyo inaan wiilkii magaran sa dabko arkay ee noo sheegay mar baan soo wada galnay in waxaan naga tagay salaadii casar baheed waxaan naga tagay laba raqacood laba raqacood ugu dambeeyay ayaan soo gaadhnay hayd salaan u tukanay laba raqacood ugu dambeeyay raqacadii ugu dambeysay aan ku jirnay ay wiilku dhinaca ayaan aniga wiilku waxaan xignay dhinaca magaran sa albaabka laga soo galo qaybta ragga magaransa marka wiilkii ayaa u riyay magaransa qiiqi waxay ka dibna salaadii uu ka baxay wargacadii ugu dambeysay tixiyadkii intaan loo fariisay salaada ka baxay saa u daa u fiiriyo dadna ayuu arkay marka ka baxa masajidku gubanay ayuu wiilku ugu magaransa aniga wiilkaas dhinaca u xignay oo magaransa labadii qof ee ugu dambeeyay soo galayna waan hayn yaani intee isku jirto ayuu qofku arki karaa magaransa yaani laba ragacadood inta la dugan karo iyo magaransa dabku intuu magaransa masajidka ku wada qabsaday ayaa la dareemi karaa magaransa inay ahayd waxani wax loogu goobtani waa haragii masajidkii dabku uu gabi ahaanba baabiyey masajidka waxaa ka faa'iideysan jiray dad badan oo iyagu ka baran jiray culunta diinta waxaa ka warbixinaya masaajidkaasi faa'iidada uu lahaa dadka muslimka ah magaalada iskalastuna gaar ahaan soomaalida sheekha gacanta ku hayay masaajidka ama imaamka masaajidka magaalada iskalastuna afar sano ka hor ayaa ilaahay subxaana watacaala waafajiyey afarta sano ka hor khaasatan magaalada soomaalida ku nool iyo dadka muslimiinta ku nool ee magaalada iskalastuna waxaa ahayd arrin aada loogu farxay run ahaantiina loo baahnaa oo la sugayey waliba khaasatan walaha soomaalida ah oo iyagu wax masaajid oo mataqaanaa oo si gaar ah ay iyagu dadaalada gaarka iyo mataqaanaa qur-aanka iyo ay ugu samaystaan aanu jirin kadib ilaahay markuu fuudeeyey oo la bilaabay isla markii la bilaabay waxaa lagu bilaabay acmaal badan oo ay ka mid tahay salaadaha shanta lagu tukado diraasada oo mataqaanaa waxa weeyaan kutubta iyo mataqaanaa qur-aanka in lagu dhigto dadka mataqaanaa bulshada laga caawiyo waxyaabo badan xaqiiqadan macnaha masaajid keliya ma ahayn wuxuu ahaa meel oo lagu kulmo oo wax badan lagu qabto arrimo badanaa noogu socday dhallinyaradii dhammaan oo awalna masaajidkaasna imaa jirto khayrka lagu dhigi jiray aan hadda suuqa iyo waxay galeen fitnadii waxyaabaheena ee tageen marka ilaah waxaan ka rajeynaya inuu masaajidka noo soo celiyo khayraadkeena sidii awal ahaa jirtana noogu soo celiyo dib oo dhallinyaradana awalna shakhayrka lagu dhigi jirana oona hadna dib noogu soo celiyo waxaan dhan dib noogu hagaajiya waxaa jirta goob si kumeel gaar ah ay dadka masaajid ahaan ugu tukan jireen salaada jimcaha waa goob lagu ciyaaro ciyaaraha fudud waxaanan kula tukanay salaadii jimcaha boqolaal muslimiin ah oo iyagu soo buuxdhaafiyo goobtaasi waxay indhaha ku qabanayaan dayaca gogola-aaneed ee ka muuqda goobtan oo salaada jimcaha lagu ogeeyo iyo weliba inaysan jirin haba yaraatee goobihii weysada laga qaadanayay laakiin dadka soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay ogaan salaada jimcaha إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
magaalada Eslof waa magaalo yar oo iyaduna ku taala meel ku dhow xuduudda waddanka Sweden uu leeyahay waddankaasi Denmark. Waxaa ku nool tiro aad u yar oo muslimiin ah, Soomaaliduna ay qayb ka tahay. Haddaba masaajidka magaaladaasi waxaa sidoo kale iyaduna qabsaday dab gabi ahaanba baabiyay masaajidkaasi. Ilaa waxaan ku tukanaynay ilaa 2005 meeshan baan masaajidkan noogu yaalay, intii ka horreysana suuqa dhexdiisu noogu yaalay. dagaalo badan wayna soo mareen sidaad arkaysid, walaalo daaqadahan hadda saddexdan daaqadood ay ku awdan tahay alwaaxa lagu dhajiyey. macnaha dhowr jeer ay dhacday in nalagu kasoo jabiyo waxna loo kasoo tuuro intii habeennimada ahayd iyadoo masaajidku cid leeyahay. kadibna waxaa dhacday in dab la qabadsiiyey bishii Janaari, taariikhdu exact maalintii ahayd ma xasuusto, laakiin Janaari un sanadkan baa la qabadsiiyey dabkaas. dibna nolol kuma furin oo sidaad macnaha kugu sheegayba macnaha boolis baa ku howlan oo u xiran yahay. annaguna hadda meel aan isugu nimaano oo kale male maalinta un jamcada waa meel yare lokaal oo ay qolada guriga gobolkana siiyeen, ay dhaheen ilaa iyo 5 subax ilaa iyo 6 saacood duhurnimo ilaa iyo 2 galabnimo baad ku tukan kartaan meeshaas macnaha haysataan saacado un arriman maalinta jamcada. inta kale meel kale maanu haysano. marka saamaysay mas-uuliyiinta magaalooyinka ay ku yaaleen masaajidda dabku burburiyey, iyagoo inta badan dadka siiya goobo ku meel gaara oo dadku ku sii tukadaan maalmaha jimcayaasha. waxaanu kula kulanay xafiiskiisa mas-uul ka tirsan degmada Eskalastuuna oo isagu nooga warbixiyey dadaalka ay ugu jiraan in ay u raadiyaan goob ku habboon masaajid. kommunen har hjälpt till att de fick en lokal att ha sin fredagsbön i. degmadu waxa ay ka caawisay in ay helaan goob ay ku tukadaan maalinta jimcaha, mana ahan mid degmada oo kaliya laga doonayo in ay raadiso goob lagu cibaadaysto, ee jaleedda lafteeda ayaa laga doonayaa in ay samayso dhaqdhaqaaq. balse degmada Eskilstuna waa degmo ciriiri ah iyo guryahu aad ugu yar, dhinaca muhaajiriintana ay haatan ku soo qulqulayaan. som är trångbot, det finns dåligt med lägenheter, vi har haft mycket nyanländare, så mycket. det finns inga lokaler. jag lägger ner hur mycket tid som helst på att hitta en lokal, men det finns inga just nu. jaamacadda Gothenburg ee Sweden waxaanu dhowaan soo bandhigay baaritaan uu ku sameeyey heerka ay gaarsiisan tahay nacaybka dadka madow iyo weliba sida ay Soomaalida Sweden u taabatay arrintaasi. wareysi gaar ah oo uu siiyey barnaamijka Sahan ee telefishinka Kalsan ayuu ku sheegay in dhibaatooyinka midabtokoorka ku salaysan ee ay Soomaalida Sweden si gaar ah u saameysay, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: Jag har träffat folk som visar att de har... Waxaan la kulmay dad ay saddex ama afar jibaar ku noqotay midabtokoorka lagula dhaqmo dadka ajaanibta ah, gaar ahaan dadka madow ee misna muslimka ah siiba Soomaalida. waxaan arkay gabar tiri, anigu waxaan ahay Afrikaan, waxaan ahay misna Soomaaliyeed, waxaan sii ahay muslimad, iyo dharka aan xiranahay intuba waa kuba ahdo muda. Gothenburg waa caasimadii labaad ee dalkan Sweden. waxaanu kula kulanay Raxma Cabdullaahi oo ah ardayda dhigata kulliyadda macalimiinta ee jaamacadda Gothenburg. halkaasoo ay si kooban nooga warantay sida dhinaceedahu u saameeyey dabaysha islaamofaabiyada. soo marka wax badan aa kala kulmay, jirta dhibaatooyin badan markasta ma arkin iskoolka, marka iskoolo badan aa ka shaqeeya jir markaa tagaayo lagu leeyahay ma oy maxaa tahamiya macalin oo bulshadana dhigaa tahamiya rabta inaa samhel iyo bulshada iyo waxa ku saabsan rabta inaa dhigataha wax oo ma arkina lama filaan ah waa ay ku dhahayaan maxaa lama filaan u tahay inaa waxaas inaa dhiga rabo. soo marka wax maxaa waa cunsurnimada oo la qarinayo oo laakiin oo jirto dhibaatada taas kowaaya ayaan horeeto anoo tareenka saarana nin swiirish ay imaaday ma maqlin dhagaxa igu jira, markaas bacdi si xun ii fiiriya tanta maxuu kaa rabaa qofkan.
مالين كاستمر كغريات كسب حسين محاوب بشدة ما أنت دكنا دقف حجابا أتهاي أو أسطوران أو نركنا حلتي أضل بتي أنا مركز تمارك إنه واحد أنت صوب بدن أو ألق محل هجري لكل ما أنا مارك إنه ها أنا محاوب دلقادو يلا تدواء لكن ما كده أنا دلقادو يلا كأموس نحكي ده أنت أنا رنت أشيك تدواء أسكعلي سيد هذا هذه الناي مليو قصب أنا أضل بده فمحنو أركنك إن حجاب كل مقصب إما أركنا أنا هاي ناقة أو مارك إنه غري هذا كحيران أو واحد برنين أو نهاي ها بلشت ها exactly أو واحد نسمى سنكرين أو لهين choice دن لهين تاس نروم معهن magaalada Malmo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu tirada badan dadka ajaanibta ee ku nool waddankan Sweden waa magaalada saldhig oo aan jirtay boqortooyadii hore ee waddankan Sweden ka talin jirtay waa magaalada bartilmaameed oo kooxaha u dhaqdhaqaaqa in muslimka laga saaro wadamada Europe waxaana markii ugu horeysay kulan mudaharaad ku qabtay kooxda bigida oo iyagu ah koox si weyn uga soo horjeeda muslimka isla markaasina dhaqdhaqaaqa ka wada wadamada badan oo ka tirsan wadamada Europe kooxaha iyagu ka soo horjeeda diinta islaamka ayaa waxa aanu wax ka weydiinay isla markaasina aanu weydiinay bal dhaqdhaqaaqyadaasi goorta ay ka bilaabeen iyo sababta ay u doorteen inay maalmo noqoto meesha ugu horeysa ee laga curiyo fikirka ah mudaharaadada laga soo jeedo dadka islaamka muwaariga maxamed abdulrahmaan in ururkan bagiida waa urur hadda sanadkii u dambeeyay 2014kii samaysmay laakiin waxaan waxa hor dhac u ahaa arimo in badan soo guuxayay waxaan ognahay switzerland in laga mamnuucay in masajid loo sameeyo minareter waxaan ognahay in nin holland xisbiga macuusiga maamulaa in doonay kitaabka quraanka inuu mamnuuco waxaan ognahay francisco inay dhigeen motion ah in xijaabka ma taqaan loo yaqaan burka iyo niqaabka inay mamnuuco waan doorashada Yurub ayaa loo rakaa markii ay si cad arintan u muuqatay markii xisbiga ugu weyn Faransiiska uu noqday xisbi cunsuriya oo diinta Islaamka naceeb xisbiga labaad ugu weyn Ingiriiska uu noqday xisbi cunsuriya xisbiga saddexaad ugu weyn ee Denmark uu noqday xisbi cunsuriya marka arintan waa arin soo guuxaysay oo wadan kasto oo Yurub ah waxaa ku jira xisbi weyn oo cunsuriya oo cunsurnimada marka waa noocyo kala duwan dadkana waa dad target ka dhigtay dadka Islaamka iyo Muslimka oo taasa ma taqana ay wada siga wada mid yihiin waana wax ma taqana in badan soo socday oo marka la doonayo in aan janibiga la joojiyo marka dadka xagga joogana sidii loogu adkay lahaa nolosha ayaa kasoo shaqeynayaa in badan maxay tahay xilka dhexeeya ee magaalada iyo kooxahaas because meesha kaliya ugu horeysa ee Sweden hadda kooxdaas ay ka samaysay mudaharaad marka taariikh ahaan xisbigana ugu horeeyay mise waxa jira xisbiga kale oo la fiiriyo ee magaaladan soo maray oo saas u kala yimid oo dhaqay u sameeyay qoladan waxa ka horeeyay qolo kale oo la yiraahdo Swedish Defend League waa organization ka samaysmay Ingiriiska oo British Defend League baa loo jiray marka wadan walba way ka samaysmeen oo Swedish Defend League mudaharaadka ugu horeeyay wuxuu ka dhacay maalmo kadib ururkan bigida hadda oo ka samaysmay Jarmalka oo iyaguna markaa Sweden iyo Norway iyo Denmark baa ka samaysmay isla markiiba iyo wadan kasta oo Yurub ah oo marka Norwayna waa lagu qabtay mudaharaad Oslo Copenhagen way ku qabtay marka Sweden marka go'aansaday inay mudaharaad ku qabto maalmo doortaan marka maalmo warwar wax weeyaan way hore lagu soo qabtay because maalmo waa magaalo ajnabi ku badan yihiin waa magaalo muslim ku badan yihiin waa magaalo loo oran karo ma taqaanaa saddex galku aad buu wanaagsan yahay runtii oo masaajido badan baa ku yaala cunto xalaal badan baad helaysi kartaa isla markaana de waa magaalo dee Sweden magaalada saddexaad ee ugu weyneyd marka calaamad bay u noqotay dadka cunsurinta walaal dadka islaamka naceeb waxay u haystaan magaalada inay loos kareeyeen in laga badiyey marka waxay leeyihiin waxa doonaysa wadanka dhabaynaysa maalmo kale noqoto waa ee mar walba isticmaalaan laakiin annaga dadkeena majority-ga ay ka soo jeedaan waxa la yidhaahdaa maalmo waa magaalo fiican oo horumar leh oo dhaqaale wanaagsan leh marka waa jeclaan lahayn in maalmo noqoto
mid wax weeye dhalinyarada ku nool wadankan iyo magaalooyinkan oo marka ka tagaya magaalooyinkan oo u tagaya inay ka soo qayb galaan dagaallo iyagu markay ugu haystaan jihada ka qayb galayaan wadadadu way isku raacsan yihiin in arrinta meesha ka socda hadda aadan soo qaadano Boko Haram oo kale ama ISIS oo kale soo qaadano ama Al-Shabaab ma aha jihad waa dad mataqaana dambiilayaala waxay dilayaan waa dad muslimna marka arrinta wadadadu way ka siman yihiin marka arrinta wax laga qabto weeyaan mas'uuladuna waxay saaran tahay waalidiinta iskuulaadka ururada maxalada ayay dawladda iyo wasaajidada inta dad kasto magaalada wadanka ku nool waa mas'uulad saaran sidii loo badbaadinayaa inamadeenas san ognahay wadamada muslimka dad kama tagaan hadda lama qama yaabo wadamadeena hadda Soomaaliya oo dad ka tageen oo ay ISIS tageen ku biireen marka wax fenomeen xagga Yurub ka dhaca weeyaan oo waliba wadamada sabooyin baana jira inta badan ilmuhu marka hore wadanka la qabsan waayay oo waxbarashadii ka dhacay oo shaqo la'aan ku dhacday uu dareemayo wadankan inuu wadankiisii aanu ahayn dad baa qabsanaya maskaxdiisa oo mataqaan isaga ilmahan laftiisa la kaxaynaya waa offer waxa weeye waa victim maqaan isaga laftigiisa oo marka in dadka la caawiyo la badbaadiyo way u baahan yihiin laakiin dood kala jirta oo meesha ku lifaaqsan oo aanu arko inay khara tahay dambiyada ka dhacaya maanta Nigeria ama Syria dadka muslimka ee ku nool Sweden shaqo kuma laha mararka qaar dadka cunsuriinta ay dad ku dhex gabanaya waxay yiraahdaan ka qaata offstone asoo sheega inaanad cadeeya inaanad taageersanayn qolooyinkaas anuu ma baahnin inaan cadeeyo waa inay marka hore ma taqaanaa waa inay aniga maadaama dadka kale la weydiinayn inay cadeeyaan inay ku raacsanayn anigana la weydiintaas waa xaq darro waa arrin cunsurinimo ah waayo waxa la isku keen eegayna muslimna hanaba wax leeyahay maadaama muslim tahay automatically waa u taageersan tahay haddaanad sheegin aanad oran waan ka soo horjeedaa marka taas waa dood muhiim ah oo loo baahan yahay laga qayb qaato waxa weeye dad marka waxay doonayaan inay isku dhex lifaaqaan muslimka ama dadka muslimka sheeganaya dhibaatada sheegay dadkeena kale caadiga ah hadda waan ognahay dadka ku dhimanaya inay yihiin dad muslimna marka waxa la leeyahay ninkii dhamaayay meeshan dagaalka ku dhimanayay in la weydiiyo miyaa inuu taageersan yahay dadkii dilayay wax macquula maaha waxay la weydiiyay mid kale dhibaatada kale jirta waxa weeye waxaa jira muslim iyagu waxay arkaan muslimka dad yimid Yurub anuu laakiin waxaan doonaa ka hadlo European Muslim dad reer Yurub ah oo Yurub ku dhashay Yurub ku koray fikirka Yurub haysta laakiin diintoodu Islaam tahay muslimna ah oo mataqaana diintu ay kula duwan yihiin laakiin Yurubiyan ah marka qofkaas Yurubiyanka ah ma aha qof ajnabi oo banaan ka yimi waa qof wadanka ka mid ah waa qof wadanka ka mid ah marka taalaftigeeda in mataqaana si fiican loo cadeeyo oo dadku marka ay sheegtaan anuu ma yihiin marti kuu yimi oo wadanka marti ku ah waxaanahay qof wadankan ka mid ah ma fahantay xaqa leedahay waan ugu leeyahay su'aalaha adiga lagu weydiinaya aniga la weydiinaya marka hadaan adiga lagu weydiinay inaad Syria taageersan tahay anigana in la weydiiyo waa xaq darro marka labada arrimoodba marka isku lifaaqsan inta badan u baahan in la kala cadeeyo dadka Soomaalida waxaa jira dad aaminsan in uu kor u kaca kooxaha Islaam diidka Yurub ay saameyn ku leedahay dhaqaalaha wadamada badan oo Yurub oo hoos u dhacay ama dhaqaale wanaagsan ha jiro ama dhaqaale xumo ha jirto cunsuriyadu way iska jirtaa islaam naceebku iska jiraa laakiin waqtiyada qaar waxa weeye waxyaabo badan oo ka badbadaysa dhacaan isleeyahay oo way soo kordhaan oo way soo bataan oo xataa marmarka qaar waxay gaaraan gacan ka hadal waxaan isdhihi karnaa kacdoonka hadda socdo oo islaam naceebka ah Yurub ka socdo oo weliba ururkan bigida uu horkacayo kaleeto waxaa sabab u ah anigu oran karaa dhaqaale xumadii ku dhacday wadamo badan oo Yurub ka mid ah oo Spain ay ka mid tahay oo Greek ka mid yahay oo Talyaani uu ka mid yahay oo taaso iyaduna saameysay wadamada ayagu lacagaha deymiyo wadamadaas oo sida Jarmalka iyo oo ayagu lacagahooda ila marka waxaa la oran karaa iyo taaso iyaduna sababtay in dhalinyaro badan oo reer Yurub ay markaa shaqo la'aan noqdaan maadaama dhaqaale xumadu ay keenayso in maalgelintu ay yaraato maalgelintu haday yaraatana fursadaha shaqo ee abuurmaya yaraanayo kadibna wixii jaamacadda ka soo bixiyay dugsiyo sare soo dhameeya shaqo weynayo taaso marka aad moodo siyaasiyiintu maadaama ay hadda abuur la'yihiin shaqo dhaqaale xumana uu Yurub ku jirto inay farta ku fiiqayaan mataqaana dhinaca Islaamka oo
مركا إليه المتقنا أرجع السئيو لنا أمني جئيو وحيابا نوع عصا أيوة مركا دتك سكجيدين. ودمان بارك ده هاي سير يا عراق لقد درى مساجد ده سي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد حقيقة سيدا شرته واحد أكت هاي أدونك ظروف تيسو وحويا وأسكو حرينيهم دقال ذاك الصعداء بارك ده هاي ودقال صوت شرينا وحويا عالم الإسلامي نظام كاتشيره ظلمي يقرد الرضا إيو kulugu daro in Iraq qabashashadeedii iyo maatay xukuumadda ka jirtay riitaankeeda iyo caalamku dhuruftaas waxay abuurtay yaani kaws ama dhibaato ay adduunka abuurtay dadka da'da yarta ah markay arkaan maartay mushkiladkaas guud ahaaneed ma ay laha حساب ما حساب تامي كريان يعني وحنا ونا جودة يحمي ما حساب تامي كريان مركب مشكلة ومشكلة جودة هند عالمي ما أنت عالم كده ما أنت صحيح ستويان لكن مساجد دو وحي عيارا ودور وناسن إنسان كوحي لو ترجع لنا ونا جو جاميا مساجد وحي ليه ما دام أنا كإسلام أنا هاي وكدو لي إنه أمناد النبي جن عليه الصلاة والسلام نبي القرآن كوحي كوير إلهي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين كونك كوم أن نصدر حرس ميان بن آدم كو إنسان وهرية إسلامك ومارته وسكو ديو إن بني آدم كمارته نبض إقوال نولادان يعني مارته لوايو كونفليكت يباتوين كإن لوايو وهي لا أمي مثلا إسلامك ولا يمد ويان حتى لفت إسلامك لفت يس أو تطيت هلك إسلامك اللي رادو قيب كمد أويان نبض جليده مقرنسا مركا إن إسلامك ما قبوا مارته يباتوين كيظروفه على موسى صمين مساجدنا أرنتاسي دوركم ما إلها لكن وحكفة إذا جروبيو مصالح كلاله وضنا كلاله أيام مساجد دمعة إن كوك كحيران أرنتاسي أما كوك قبل الجريان وحنا كنا يا وشان ديال كليلي هنا أو تتك إسلام كلفت جيس أي وشيدان مركا قوكا وأرن هرئيسي إنسان كو استعمال بربغاندا مساجد يدتك أهل خير كالمارت الأوفة دي ما أنت كم حرة دقيرتو كم حرة مساجد أوكلية ما أنت وحوي يوتيوب يدا إنفورميشن كا واتساب يدا ما قرنا يسا دوك سفرية إنفورميشن كا جمله مركا حباب فربنا با وركا الوجود بياه ما أنت أدوك ما قرنا يسا لكن مساجد ندو يحويان إن البشر ك لما أنت كقولها قال إسلام با إن أول يرتوى ضد النبي جليه دا أم بيه ما تأسس كإسلام أساسه هذا بدين إسلام كم حيك قبطة وضمن الله شهادة يوجا كلا دوان أما هاي ستيما كلا دوان سيدا وضمدا أي نوع هذا كنا الله هاي وضمدا يورو وقت هاي دين إسلام كو درسك إيو ضدك كلوك فكرية دوان عام بيكوتا كون كده ما تنسى ويا قانين النبي جن عليه الصلاة والسلام يعني أساس كان الله بنو إسلام كقول الله بتنع وحويا وحول هاي درس يهودي أيولها النبي جن عليه الصلاة وصاب بقدر مركو حنون صدق ويلي يرى يهودية ودرس لقها وأنا دقي يرى ولبا مركو قلت جيب ونبي صاب بقدر عليه الصلاة والسلام ويلك وسود وي مركو إيمانا يه حتى أنت عز وقتي ورب لو يهلك مركو إيمانا يه وحول أنت النبي جو أسقو دري عيسى ني يهودي أهران أول جاي عليه الصلاة والسلام وحوجي ما تلاشينا كقاطي صعبض وكقاطن كره مركا أنت عسوا حين كتوسنا يسال درجة احترام في القرآن كأي حديث أي كبر حدا مارت احترام كدرس كأن لا احترامه وحقوق ذا النبي عليه الصلاة والسلام وحوي تبيل بأي ميت مركاس ويدرس كإجادة دار ميور درس كإجادة دار مي حتى ظننت أنه سيورثه إلى أن كم قاطبة إنه له دونه درس بارس ولا حد دونه حقوق ما تي سكولين درسكو قف قف كأولوية مركا درسكو ما هنقول مسلم أو قال هنقول ذا حقوق درسني ما أيوليه احترامكو حويا درسني ما أيوليه إسلامكو هو أساس كيس كمتها مثلا لبا أسبوع هاي ستونا معها مكرا مثلا مركا هاي نغطور لها لغي قهر تقي يوحك تدري مدى ما أفكار زايدة سدان دولتها يوروبية وليبا لغدا غايدة مسلين عايب كاهي دولت دغودة كان السودان دور انتلق أي كل هذا ما هي أوارك som ett allvarligt problem i Sverige och vår målsättning är att minska
ujeedadeen waxa weeye in aynu ka hortagno hagjiriyeynta dhalinyarada ee kooxaha garbiyada sidoo kale marka laga hadlayo kooxaha islaamiyiinta iyo hagjiriyeynta dhalinyaradana waa dhibaato kale iyaduna si aan uga hortagno hagjiriyeynta dhalinyarada ayaanu doonaynaa in aynu ka hortag sameyno si aysan ugu biirin kooxahaasi kala duwan ee hagjiriyeynta ah waxaa jira iyaguna dhaqdhaqaaqyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Mareykan ay ugu jiraan inay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Yurub ay la qaybsadaan xanuunka ay leedahay arrimaha xagjirnimada ama waxa ka dhasha iyo saameynta ay ku yeelan karaan dadka Soomaaliyeed. Mid waa innaga oo annagoo is-sheegna waxaan nahay. Haddaan annaga is-sheegin waxaan sheegaya kuwa aanan aqoon waxaan nahay. Yaa nagu tilmaamaya waxaan nahayn. Marka intii qof kale nagu tilmaami lahaa waxaan nahayn. ama in sheegi lahaayeen dad aan aqoon noolahay waxaan nahay waxa haboon inaga waxaan inaga naqaana inaan sheegno diinteedu waxay tahay anaa aqaan aniga inaan sheego haddii is taayman waxa xoog badanaya marka ila haddii adiga aad aamusan tahay sheegi weydo culimadeena ay aamusan tahay kan farta kugu fiiqay inuu la dhaho wala waxba ka jira waayo ay aamusan yihiin dadkan waa xumaantan haddii aysan diintooda ahayn aysan la qabin ay aamusan yihiin u sheegi waayeen taa waxaa laga yaabaa marka culays inay noo keento marka waxaan rajaxayaan oran lahaa culimadanada banaanka ha istaagto diintu hadaysan arrintu ay diin qabtana ay diin tahayna hanugu hogaamiyaan dee aan wada baaba'an kulliga muslim 1.6 bilyanka la sheegay qofladii kaarid waa kiis kale laakiin sida ii muuqata haddii ay leeyihiin diin maaha laakiin tartiib loo odhanaya tartiib ayaa loo odhana kor ha loo sheego diin ma aha ha la yiraahdo muslimiintana ha laga badbaadiyo bahasho inaysan diin ahayn ha loo sheego ummadaha kale ee aan muslimka ahayna diinteena inay ka nadiifsan tahay ee diinteenu ay gowrac iyo gubid keliya aysan ahayn ee diin macaan oo nabada tahay in la sheego waxaan filayaa culimada aysan la aamusan inay daawo u tahay kan nacab inay daawo u tahay oo daawoobayo haddii kale nacabkiisa xoog yeelanaya waxaa nagula sheegayaa noqonaynaa kuwa iswada laaya madaxa iska jara iswada guba marka waxay la tahay ama kaas aamusan oo dadku ay sheegsheegeen baan nahay ama kuwa iyaga sheego iskalin galayo oo yiraahdo warhay ma ahi kaas isku dhaqan isku diin ma wadaagno diinteedu sidaa ma aha yaan anaga keliya masaajidada intaan anaga keliya aan isku sheegin ee ha loo sheegay dadka mainstreamka ee ummadda la nool lahaa idaacadaha publiga ha laga sheego taa waxay la tahay inay bedeli doonto perceptionka ama sida nagala aaminsan ee khaldan inuu wax ka bedeli karto dariskeena diinta aan gaarsiino open house masaajidda ha sameeyaan dadka dariska ee soomaalida aan ahayn ha ugu yeeraan iyo heedaha amniga iyo heedaha kale masaajidka open house u sameeya waxaan qaban anaha tusan ha yidhaahdaan dis masaajidkeena waa kale diinteena waa tana sacda loo tukadaa laakiin aysan odhan keliya annaga muslimiinta dhexdooda laga sheegay laakiin banaanka loo sheegin waxay ila tahay inaan dee weligeen ahaanayno ummad isolation ku noolo ummad kale ku dhex nool markii la taabtan odhanay waxaa daawada intaasina waxaan ku soo gabagabeynayna barnaamijka sahan barnaamijkan ayaa toddobaadkan waxa aad kaga bogateen saameynta dadka soomaalida ay ku yeelatay dhaqdhaqaaqyada muslim lacaybka ee ka jira qaaradda yurub barnaamij kale oo xiiso badan ayaana isaga soo noqon doonaa barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigu ibraahim maxamuud jaamac iyo weliba wariye ikraan xasan intaynu dib u kulmaynana waa bahda karsan tv oo idin leh nabadgelyo